wasaaradda gaashaan dhiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baardheer ee gobolka Gedo waxay tababar ka dhan ah ka hortaga askareenta caruurta ugu furtay ururka 94aad guutada 10aad qaybta 34aad ciidanka xoogga dalka abaanduulaha ururka 94aad guutada 10aad qaybta 34aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo Xidigle Maxamed Wali ayaa sheegay in ay ka faa'iideysan doonaan tababarkani waxa uu kaloo sheegay in uu jeclaan lahaa in loo badiyo muddada uu tababarkani soconayo annagu waa ururka 49aad ee guutada 10aad inaan u diyaarin inaan nasiib u yeelanay seminaarkan qiimaha badan wasaaradda gaashaanka inaan soo diyaarisay waxyadaas in aan ka faa'iideysan una diyaar garownay insha Allah ta'ala aanan ka faa'iideysan doona saddexda bari oo hadda waxa way in macallimiinta mataqaan waxa way in ay qeexaan israkiish ay sheegeen inta aan saddex bari noo socon doono waa seminar kan waa seminar muhiim ah waliba saan isleeyahay saddexda bari oo nagu yartay oo waxa way in aan nooga bato si aan uga sii faa'iideysano mataqaan waxa way in aan fiican lahayd waxaan leeyahay dhinac kale meeshaan hadda askartan saraakiisha saraakiilinta ee ilaa dableyda seminaarkan qaadanaysa in aad inkula ka faa'iideysataan oo saddex asbari si fiican u taqaan waxa way in dhagay qof walba ugu shato mas'uuliyiin ka socota wasaaradda gaashaan dhiga oo ka hadlay halka uu tababarkan ka furmayay ayaa sheegay in qaramada midoobay ay Soomaaliya la saxiixatay heshiis diidaya in caruurta la askareeyo ciidamada xogta Soomaaliya kasta ay joogan seminaarka walaal ee gaarsiiyay qaadna wali way dhimayeen intaas oo dhibaato waxa keentay markaa in la keeno waa arrinta degdeg ah waxa idin dheer deegaan aad joogtaan deegaanka joogtaan waxa bulsha ku nool maamul mas-uuliyiin baa ku nool ilaa iyo hadduu degmiyo hadduu gowr yahay ku nool ayana waxa casharadaasi ku xirnaan doonta iskaashi baa la yahdaa iskaashkan uu isku jiraa oo durisada macallinka uu yikan ay ku jirtaa waxa qaban sadeedii meel iskaashadeed haysan waxa qaban sadexba waxba inta reeso casharku wuu dheer yahay casharku waa nuxur buu leeyahay hadda ayna wuu ballaaran yahay UN-ka waxaan la saxiixanay oo dowladda Soomaaliya ay saxiixday in laga hortago caruurta oo la asgareyn waa la xaraantinimeeyey saa ogtiina sharciga Somali Constitution ay ku qoran tahay in la asgareyn caruurta qodobka 29aad farqadii 8aad waxa ku xusan in caruurta la asgareyn karin oo ay dambi weyn tahay marka haddii annaka aan la saxiixanay UN-ka aan la gaarin inaan saxiixano macnaheedu waxay tahay inaan la askareyn karin hadaan askareynana dambina lagu oogi karo Maxamuud Aad Raadiyo TV ga City Muqdisho.